ummada soomaaliyeed maalin madowbay u ahayd 29-kii bishii Oktoobar, 14-kii Oktoobarna sidii u ahayd 2017. Dadka muslimka ah oo lagu gumaadayo magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo la mid ah oo nimankan shabaabka ay gumaadayaan waxa weeye dembi aad u weyn marar badan oo ilaa 10 sano ka badan ayay culimmadu caddaynaysaa u sheegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta guud ahaan ma aha nafta muslimka, nafta guud ahaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inaan la goyn karin oo la dili karin ilaa bixaq mooyaane. Waa naf kasta wey, walaa taqtulu nafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Marka nimankan diin dadka u sheeganaya oo diin iyo kitaab baan wadanaa leh oo kitaabkii Ilaahay aan ogolayn, kitaab Ilaahay haddii ay tahay wax daacad idinka ah, kaalaya kitaabka culimmada hor fariista kitaabka ku dooda, kaalaya ku dooda kitaabka, bal car ha yeelaan, car waa kaasi ha yeelaan, ma yeelayaan. Ee intay bambooyin gaari ka soo buuxiyaan oo habeen mugdigii soo buuxiyaan oo weliba gaadmo ku sameeyaan, gaadmadu waa dembi gaar, dembi gaara wey, dilku waa dembi gaar ah, gaadmadu laa yaftiku mu'minun buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'minahi gaadmo ma sameeyo. Qofka mu'minka waa bareeraa. Xataa gaalo markuu la dagaalamay gaalo cad oo banaanka taalo, qofka mu'minka wuu bareeraa. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in. Ilaahay wuxuu ku yiri nebigiisa, haddaad gaalo khiyaanadooda ka baqdo u cadday, waxaad tiraahdaa ballan inooma dhexayso, waa dagaal oo ogeysii. War dad mu'mina, dumar masaakiina oo jidadka wax ku gadanaya, dad buundooyinka maraaya, wadooyinka maraaya, gaawaarida iska saaran, yaa idinka ammaan geli waayey? Gabar yaanyadeeda iibsanaysa, caruurteeda korsanaysa, idinka ammaan geli weysay? Wiil mootadiisa iska wata oo saaka soo jarmaaday, caruurtiisa u shaqaysanaya, idinka nabadgeli waayey? Dadka adiinta u sheegaysaan maxay tahay? War waxaan u sheegayaa dadkaas shabaabka u malaynaya diin inay wataan inaanay waxaasu diin ahayn. Qof muslima xasuuqis diin ma, hantidiisa burburintiisa diin ma ah, meel ay ku taallaana ma jirto. Arrintaas waa inay dadka u caddahay una caddaataa loogu celceliyaa. 19 jeer iyo 100 jeer baa loo sheegayaa, liyahlika man halaka can bayinati wa yaxya man xaya can bayinati. Qofka ku taageera ama qalbiga xataa ka taageera, hadduu Ameerika joogo, Ameerika iyo Australia, dembiga qofka dhintay iyo dadka la xasuuq u qaadaya ha ogaadaan. Marka iyagana waxaan leeyahay, inta waqti idiin haray adduunka qoraxdu aanay mashriqa ka soo bixin, tooba idiin furan, tooba idiin furan. Dadkii muslimiinta dabka ku shubay, inna alladiina fatanu almu'miniina walmu'minaati thumma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Hadday toobad keenaan Ilaahay waa ka aqbalay. Toobad baa idiin furana, Ilaahay u toobad keena ummadiina iyo dadkiina iyo muslimka nabadgelyada u fadhiya oo hoyaadka iyo harka iyo shaqada aa u diideen. Walaalayaal ka daaya, dadka waxaasoo dhan kasoo tallaabay, jaranjarooyinkaasoo dhan kasoo tallaabay oo midna aan ilaalinayn, xaggee u socdaan? Meel daran bay u socdaan dadkaas, ama ha ogaadaan ama yay ogaanin, meel daran bay u socdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muslimka ha ka qabto, meel daran bay u socdaan. Habar baa ka nabadgeli weyd, oo wiil baa ka nabadgeli waay, oo oday baa ka nabadgeli waay, oo ilmaa ka nabadgeli waay, oo qof wadada socdo shaqo u socdaa ka nabadgeli waay. Waxaasu marka ma aha islaannimo maaha oo insaaninimo maaha.